haweenku sugan dalka ay dagaaladu ka socdaan ee Suudaan ayaa isdilay kadib markii ay la kulmeen tacadiyo iyo kufsi degneen. Warbixintan waxaa ku jiri kara xog laga yaabo in qaarkiin ay dhibsadaan. Dhowr haween ah ayaa isku dilay gobolka Gazeera ee dalka markaasi Suudaan bartamihiis ku yaala kadib markii ay kufsadeen dagaalyahanno ka tirsan militariga sida ay sheegeen kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Wararka arrinka la xiriira ayaa imaanaya xilli qaramada midoobay ay eedeen ku saabsan dembiyo aad u xun ay geysteen ciidamada gargaarka degdeg ah ee loo yaqaano RSF. Dembiyada lagu eedeeyey waxaa ka mid ah dilal wadareedyo iyo tacadiyo gobolka ka dhacay isbuucii hore. Dagaalyahanada RSF ayaa sii watay howlgalladooda iyadoona mid ka mid ah kooxaha xuquuqul insaanka ay BBC-da u sheegtay inay la xiriirtay lix haween ah oo ka fikirayay in ay nafta isdhaafiyaan cabsi ay ka qabaan in la kufsado, balse RSF waxa ay ka hor yimaadeen eedeynta qaramada midoobay ee ku aadan kor u kaca tacadiyada galmada oo ay geysanayaan dagaalyahanadooda. Waxayna BBC-da u sheegeen in ay eedeymahan aysan ahayn kuwo ku salaysan xaqiiqo oo caddeymo wata. Tacadiyadan ayaa lagu eedeeyey labada dhinac ee ku dagaalamaya Suudaan. Dagaalka ba'an ee u dhexeeya militariga dalkaas iyo RSF ayaa sababay dhimashada 10,000 oo qof iyo in ay guryahooda isaga qaxeen in ka badan 11 milyan oo qof tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Abriil ee sanadkii hore 2023. Madaxa hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ayaa toddobaadkan booqday xarunta gargaarka ee Port Sudan, waxayna BBC-da u sheegtay in Suudaan ay wajahayso dhibaatadii bini'aadamnimo ee ugu weyneed abid haddii aan xabad joojin la gaarin. Waxay ka digtay in malaayiin qof ay u dhintaan gaajo. Sidoo kale waxa ay diiwaan gelisay xadgudubyo jinsiga ku salaysan ee Suudaan intii lagu jiray dagaalka. Waxaa la xaqiijiyey in 3 kiis oo dumar ah oo isdilay toddobaadkii u dambeeyey gobolka Giisra isku dilay ayay sheegtay. Waxaa kaloo ay sheegtay in 2 haween ah ay ku sugnaayeen tuulada Asahira, halka haweeneyda kale ee 3aad ay ku sugnayd magaalada Ruufa. Gabar la dhalatay haweeneyda isdishay ayaa u sheegtay in ay dhacday kadib markii ay ciidamada RSF ku kufsadeen aabaheed iyo walaalkeed hortooda, balse 2 nin ee kufsiga geystay ayaa markii dambe la dilay. Muuqaallo badan oo isdaba joog ah ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo ay ka muuqdaan meydad badan oo lagu duubay bustayaal, waxaana xusuuqaas lagu eedeeyey kooxda RSF inay ka geysteen. BBC Vivary ayaa awooday in ay isbarbar dhigto goobta muuqaalka laga soo duubay, waxaana lagu sheegay goobta in ay tahay barxadda masaajidka Al-Sahira. Haweeneyda ka midka ah dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka kuna sugan Gazeera oo codsatay in aan magaceeda la shaacin cabsi ay nafteeda u qabto awgeed ayaa BBC-da u xaqiijisay in ay og tahay haween isdilay kadib markii ay raggoodii dileen RSF. Dhanka kale, waxa ay aragtay fariimo dhanka WhatsApp-ka ah kuwaas oo ay la wadaagtay qof dumar ah oo walaasheed ay isdishay kadib markii ay kufsadeen ciidamada ka tirsan kooxda RSF. Dhanka kale, waxa ay dileen 5 ka mid ah walaalaheed iyo adeeryaasheed oo ay ku dileen magaalada Al-Sarriha. Waxa ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in la xaqiijiyo tirada saxda ah ee haweenka isdilay kuwaasoo xogtooda lagu baahiyey baraha bulshada. Talaadadii, warbixin ka kooban 80 bog oo ay qaramada midoobay shaacisay ayaa lagu sheegay in tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday ugu yaraan 400 oo ka badbaaday tacadiyada galmada ee colaadaha la xiriira la diiwaangeliyey ilaa iyo luuliyo 2024, iyada oo tirada dhabta ah looga shakisan yahay in ay aad uga badan tahay. Baaxadda xad dhaafka ah ee ku saabsan xadgudubyada galmada ee aan ka diiwaan gelinay Suudaan ayaa ah mid aad looga naxo, ayuu yiri Maxamed Janj Othama oo ah madaxa guddiga qaramada midoobay ee warbixinta soo diyaarisay. Dhibanayaasha la diiwaan geliyey ayaa u dhexeeya 8 jir ilaa iyo 7 jir, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay u baahan yihiin daaweyn, laakiin inta badan isbitaalada iyo rugaha caafimaadka ayaa ku burburay dagaalka ay tiri qaramada midoobay. Afhayeenka RSF Nazir Said Axmed ayaa BBC-da u sheegay sidan: eedeyntan waa been abuur aan caddayn ku salaysnayn. Mr. Karib ayaa u sheegtay BBC-da in siha ay isku dayday
إن أي لحريتو لحدن هاوين آه أو كبقية تعدية دار السفا وحاي سيدو كرشيكتي إن سيها أي اسكو داي داي تاقيرو دا هاوين كي إن أي كشاقيسو سيدا أي دو مركا كو غاري لهايين قوب أمان آه وحاي كلاو شاكتي إن أي اسكو دايين إن أي عاويان قبر سدح إتوان جر آه أو أي داقالي هنا دار السف كو كفسدين كزيرا أو أوبا هان داريا العافماد أو دقدق آه قبرد أي حد كو سوكنايد ودادا كاتما دا تولا دا اي دقانتا هاي اي وقويغا روفا كونسي جيدا مقالا دا نيو هالفا وحانا كسعو داي ديق بادن اي تري بشارة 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 شركة دا إزغارسين تا سومتل او سوكر ديساي اديقا كافية بلاس كاسو اتكي لي كرتيد نص دولار إلا ايو كنتون دولار هادبا ما عميل كشوبا نص دولار او هل هل دي بيعشان جي بي او اي لسعوتو تدواتن دقيقو ايو كنتون فرين قرالة كشوبا هل دولار او هل سدح جي بي او اي لسعوتو بقول افرتن دقيقو ايو كنتون فرين قرالة سيدو كلا ما عميل كشوبا لبا دولار او هل لح جي بي او اي لسعوتو لبا بقول ايو سديتن دقيقو ايو بقول فرين قرالة كشوبا شان دولار او هل سدح يتوان جي بي ايو بر او اي لسعوتو لح بقولو دقيقو ايو لو بقولو فرين قرالة sidoo kale ma amil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale ma amil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo